Wararka ka imaanaya degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa ku waramay in maanta uu halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa Itoobiya oo isku dhinac ah, iyo sidoo kale ciidamo uu watay guddoomiyihii dhowaan xilka laga qaaday degmadaasi Cabdulaahi Ibraahim Nuur Shigshigow. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa la sheegay inuu ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ila dadka deegaanka iyo saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa lagu xaqiijiyey in ku dhawaad 10 qof oo isugu jira dad shacab ah iyo dhinacyadii dagaalamay inay ku dhinteen dagaalka, iyadoo sidoo kalena ay ku dhaawacmeen ilaa 4 kale. Dhaawacyada laba ka mid ah ayaa la sheegay inay yihiin ciidamada Ethiopia. Magaalada Diinsoor ayaa waxaa dagaalku la wareegay ciidamada hubanta ah ee isgarabsanayay, kuwaas oo kasoo ruqaansaday magaalooyin ay ka mid tahay Baydhabo. Guddoomiyaha xilka laga qaaday balse diidan ayaa lagu soo waramayaa inuu isaga baxay degmada Diinsoor, waxaana la sheegay in haatan uu ku sugan yahay deegaan qiyaastii dhinaca waqooyi magaalada Baydhabo uga beegan 40 kilomitir. Degmada Diinsoor ayaa waxaa gacanta ku haya ciidamada Ethiopia iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo fariisimo horle ka sameysay goobo badan oo ka tirsan magaalada Diinsoor. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada oo la hadlay shacabka ku dhaqan magaaladaasi ayaa ugu baaqay inay la shaqeeyaan maamulka cusub iyo sidoo kale ciidamada hubanta ah ee maanta soo gaaray magaalada Diinsoor ee gobolka Baay.